وحنا يقول بالعد بالعد بان راديي بالعد دان راديي بالعد وحي دان انا ما اه فادوحو يشك تنسنا الساق الساق بان راديي وحي دان الساق ان ما اه فاد اخر كودن بيروحو يشك تني تشارسا اورما نيكي اي كرن وحي يقول يروا اورما واتشارس بر إلهي بان كوغودا رشي اكا ورن هدي نين إثيوبيان آه إنت أب سومالي برتو أديكو مهرد جناسيل كوي مادو كوشيغو إنو إنا أدير كاي هاي شقصيدو مركات شقصيدة دبديد أو إسكو ضيو إنو أديكو كوهنددو أولي بحبسي كوغليو أسيغا أو شار سوماليات كوسو غستي af Soomaaligana bartay ee waliba xaasidnimada uu ku qabo inuu ku dhibaateeyo identity-sa ta sida aragtaan gabadhan hadlaysay gabadhan qiyaana ku dhacday qiyaanadaasna waxay ku soo wada socotaa hadii aan wax laga qaban qof kasta ee Soomaali ah qof kasta ee Soomaali ah ilaa ma Soomaalida laga majaxabiyo dalkana laga diro oo ayaga dhanba laga la wareego dalka dhanba waxaan rabaa marka gabadhan hadalkeeda inaan 2 daqiiqo kuugu soo koobo oo aan waliba ku faahfaahiyo codsi waaye tani waa dan Soomaaliyeed muqaalkan sheer garay oo leeg saar ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan muqaalkan gaarsi waa iga codsi gabadhan aad arkayseen wiil af Soomaali ku hadlaya oo shaqadoon ah nin Soomaaliyeedna damiin ka soo dhigtay oo asiga naftiisa oo qalday ayaa u yimiday gabadhan shaqaysiiday wiilkan wuxuu u sheegtay inuu wiil Soomaaliye yahay qabiil buu u sheegtay reer Hebel baan ahay buu yiri shaqaysiiday in doorabo u shaqeynayay wiil kale toob oo gabadhan u shaqeynayay iyo asiga isdileen wiilkii ma dacweynin ee gabadhan oo u shaqeynayay ayuu dacweeyay gabadhiina inta la qabtay ayaa xabsiga lagu tuuray ilaa waa gacan ku dhiig leh oo ayada idishay buu yiri gabadhi xabsiga lagu riday wiilkiina dhaawac baa gaaray isbitaalka ayay waliba ayadu lacag u dirtay intaan la xirin tal bay u raadinaysay lacag bay u dirtay lacagteedii ayadoo lagu daaweynayo ayuu ri gabadha nafteeda idishay gabadha xabsiga lagu riday ninkii qabiilkiisa la baaray yow yahay baa la yiri ayadaa la warsaday waa nin baalcad absame ah baalcad absame haddii aad maqasho waa absame koombe waxay la dhasheen ogaadeen absame nin baalcada weeyaanay tiri wiilkan waa nin baalcad ah ayay ku tiri ninkan oo qabiilkiisa sidaaba uu iigu sheegtay waa la dabagalay baalcadkii baa la raadshay beri bay ka noqdeen oo banaanka ay ka istaageen annaga ma ahan bay yiraahdeen waa lagu laabtay oo haddana mar kale tood isaaq uu sheegtay isaaqii baa la raadiyay waxaa la soo ogaaday inuusan ninkani isaaq ahayn xaaladii waa xumaatay nabad sugid iyo sirdoon baa soo galay meeshii ninkii awal keenay nin u sii keenay baa la raadiyay waxaa la soo ogaaday ninkan inuu nin daarood ah oo absama ah oo baalcad absama ah meesha ku joogay inuusan daaroodna ahayn Soomaalina ahayn oo nin oromo hoo jaarsaan yahay bal ilaahay baa kugu dhaarshay taatikada la isticmaalayo fiil af Soomaaligii baa la bartay Soomaalidii baa la soo dhex galay ayagii ayaa la isku daba gedinaya sidaas baa inta Soomaalida lagu dhex dago oo lagu owlaad dhalo ilaa af Soomaaligii baa la bartay ayaa markii lagu dhex awoodeysto dad lagu dhex noqdo
أيها الربا أيها النبا إن هالمر أفكر دول كلودرو سومالي هرتو إسكاس ما إدون كوس على نبات راس ما إدون كوس عطا حال كين حال ماها أدون كنا خبيالد بس كده بتشوك تان أدين كان إسدلية دهنا وين كان أحسن تي سريعا وحقبنا كنا عي قفك سومالي أه إلا ما سومالي ده لقمة جحابيو هذا هو الذي يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل من